maanta roobkaasi xalay buu bilaabmay maantana awriir baa lagu hor shaahaynaya wuxuu maydhaya kulmiye raadkii kululaa iyo rafaadku nala maray ilaa daraad maanta hadii aan anagu degmadii arabsi haddaan nahay soomaaliland se u gooday baan anagu nooga goonay waxaan anagu goonay wadani waxa mustaqbalkeennu ku xidhan yahay waa inaynu isbeddel qaadanno maantana waxa hoggaankoo kalsooni aan ku qabnaa doctor maxamed cabdullaahi cumar oo ku runtii noqon doona hoggaanka sare ee xisbiga annagu qoladii reex haaji ayuub aan reesayla marka geel duq baa loo tumaabaa la yiraahdo kol hadii reesayla ay mucaarad noqdeen isbeddelka qayb ka noqonayaan dee reer arabsiye iyo reer gable iyo halkay kaga hadhaya waxyaabo badan baa la tabayaa haddii markii hore laynagu qalday qabyaaladii iyo waxaan jirin waxaanu leenahay qabyaalada ha laga baxo in maanta aad fahanteen mar labaad idaan fartiinni aydaan eersan runtii maanaan filayn anigi axmed iyo ragganba soo dhaweynta intaa laga qiimaha leh waxayse muujinaysaa dee magaaladu siday siyaasiyan ay u diyaarsan tahay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee somaliland doctor maxamed cabdullaahi cumar ay weheliyaan xubna sare oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa maanta kulan qaxwe iyo xog wareysi la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Arabsiyo waxaana kulankaasi ka soo qayb galay haldoorka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Arabsiyo waxaana ay si diiran u soo dhaweeyeen doctor maxamed cabdullaahi cumar iyo mas'uuliyiinta kale ku helinayay safarkiisa Arabsiyo anigu oo ku hadlaya magacii dhalinyarta Arabsiyood Arabsiyo in badan ayay oomanay oo la iloobay la iska dulmaray maanta u dambeysay mid maxaa u dambeeya la yiri ka la sii sido kii shalay baa u dambeeya halka uu kulmiye isagoo xisbi xaakimkii haddana uu dulmaray maanta hadii aan anagu degmadii arabsi haddaan nahay soomaaliland se u gooday baan anagu nooga goonay waxaan anagu goonay wadani maanta dalkani waxa uu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo lagu badbaadinayo maanta dalkani u baahan yahay marka kacdoonkaasi inaynu qayb weyn oo la xaadla ka qaadano ayaynu u baahannahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Gabeley gaar ahaan degmada Arabsiyo waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa teetalka ama magaca gobolka Gabeley ninkii ugu sarreeyay ugu saameynta badnaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ku soo biiro saxaafay muxuu ahaa xisbigii aanu marka hore kaliya ku ahayn ee Axmed Shukri iyo niman badan madiga ku ahaayeen ayaa maanta mataano badan yeeshay garbo badan oonu ku duulo yeeshay waxaanu leenahay gobolkii Gabeley oo baraarugay oo ka baxay qabyaaladii annaga oo leh gabaygii Cabdillaahi Suldaan Timacade awoogii Allah u naxariistee dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane waxaanu leenahay in adeerkeen ama adeerkeen Muuse Biixi toddoba sano aynu daawanaynay muxuu aan ku dhahday albankiisa shan sano ha la daawado cabdiraxmaan cire iyo albankiisana ha la daawado ha lagu soo dhaweeyo gobolku wuu ilbaxay waa isbeddel baa la doonayaa waxyaabo badan baa la tabayaa haddii markii hore laynagu qalday qabyaaladii iyo waxaan jirin waxaanu leenahay qabyaalada ha laga baxo gobolka Gabeley wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo maxaan ku dhahay xisbigii marka hore gamca maran kala baxay degmada gobolka Gabeley ku guuleysanin doorashadii hore sanadka inuu ku guuleystaan ku rajaynaa haddii idamka Ilaahay qoro waxaanu leenahay maanta roobkaasi xalay buu bilaabmay maantana awriir baa lagu hor shaahaynayaa wuxuu maydhaya kulmiye raadkii kululaa iyo rafaadku nala maray ilaa daraad wadani baan taageerayaa labo waxa la igu iman doonaa halkan degmada Arabsiyo gobolka Gabeley intaanu inoo iman cabdiraxmaan ciro innaka noqonayna beerta nin kale baa gufida ka saara degmada Gabeley gobolka Gabeley innagaa gufida ka saarayna innagaa degayna innagaa ka shaqaynayna meesha oo uu leeyahay buu imanayaa cabdiraxmaan waana ku soo dhaweynayaa degmadiisa gobolkiisa degmada cagaaran waxaanan aad iyo aad u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar koobaadba abtigayga igu qaaliga ah maxamed cabdullaahi oon leehay waa degmadaadiyo ku soo dhawow axmed shukri waa degmadaadiyo ku soo dhawow duurkan waxaan doonanaa in maxamed cabdullaahi cumar oo hoggaamiyaheennii ruuxiga ah ee reer Gabeley oo annagu aan waddanka ku soo dhaweynay oo aanu ku daba faylnay inaad idinkuna reer Arabsiyo aad tidhaahdaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen oo sida aanu ugu daba faylnay dhammaanteen aanu ugu daba faylno waxa ilaahay mahadiya in maanta aad fahanteen mar labaad idaan fartiinni aydaan eersan farti hore la yiri hore farteeda u eedi doontaan maanta waxaan idin leenahay fartiina ayaa isbeddel iyo rajo khayr leh aad ku abuuri doontaan iyo mustaqbal maanta ka wanaagsan mar labaad waxa noo yaala shacabiga Arabsiyo inaynu xoog u sheekaysano wax badan isweydiino waxa mustaqbalkeennu ku xidhan yahay waa inaynu isbeddel qaadanno maantana waxa hoggaanka oo kalsooni aan ku qabnaa
دكتور محمد عبد الله عمر أو رنتي نقول دونا هجان كسراء حسب جا وينو كده بفعل دونا جودة هان قبل كيس بدل هذا قلبيت كده عيا مرة بعد يمر صدحات دكتور كل شو دوبان كلنا هذا نروح لبنان قال دكان كا ودك مدي وحصل صار كا ودك مدا اسبدل كا رنتي وهرس هذا قبل كا ودك ما حد داري أو وحوين قبيلة دك كورتي أنت عزوم بكو كابنا مناسبة دينا نما حفلة هذا لذنا وإسك كوكبنا أنا يانو وحكو كوكبنا أنا يانون شرف بينا تيجي كرام وين أنو هلكن إذا كسو أبو غنو أو ما أنت إذا كلا شاهينو هذا لذ سياسي أو بدني ما دش كم فرنا أو سفر كييجو سفر سياسي ما ها وحوي يا رجال ربسيو إسبدل كمان تلا دونا ينو تلا خدعو أيال دونا ينقيب كنقطان ولي بقى الرموت كنقطان يديه جاميان أنا كقول دي رياح جايوبا نرها سيلا marka geel duq baa loo tubaabaa la yiree kala di reesa ilaay mucaarad noqdeen isbedelka qayb ka noqonayaan deere arabsiye iyo reer gabli ay halkay kaga harayaan marka waxa la doonayaa in aad hadii ilaay isbedelka reexa jacayubid ku hoggaaminayaan idinku inaad qayb ka noqotaan aad iyo aadna maasan tihiin isbedelkaana aynu barbar istaagno dalkeenu badbaadinina waxaynu badbaadinaynaa deegaankeena iyo goboladeena gobolka gabli iyo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu sahan u yahay sida Soomaalidu tiraana sahanku dadkiisa waxa la yiri been uma sheego maxamed markii uu eegay siyaasadda iyo qorshaha xisbiga wadani isaga ayaa go'aansaday inuu qayb ka noqdo isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhaca sida awgeed sida aad u soo dhaweeyseen sida aad u garab taagantihiin iyo sida aad u dhiseysaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna wuxuun baan galabta ku idin sheegayaa in ku soo koobaya in ay arrimuhu bilow yihiin doorkii horena soo dhaweyntii xisbiga arabsiga number 1 bay qaadatay imikana maalin dhow musharaxa iyo gudoomiyaha iyo cid walba oo idin daman doonta weli arintu waa bilow bilowgaana waxay nuuga sii socon doonaa inay ka sii badatay intaas oo ay gaadho meelihii la inagu yaqaanay iyo soo dhaweymihii la inagu yaqaanay hadii alla yiraahdana waxaan idin ku bishaareynayaa oo kaliya inuu socodkayagu koow yahay socodkayaga koowda ahi ololihii baa daba socda socda badan baa daba socda waynu bilaabay maanta way noo bilaabatay un reer arabsiyoodahan kubaduun baynu bilaabanay aanu hadal badan oo kale odhan maayo waxaan ku soo dhaweynayaa doktor maxamed abdullahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan aanu nimaadno si wanaagsan nalagu soo dhaweeyo safarkani dee wuxuu daraa inaan magaalada nimaadno la soo shaahino runtii maanaan filayn aniga iyo axmed iyo raganba soo dhaweynta intaa laga qiimaha leh waxay sab muujinaysaa dee magaaladu siday siyaasiyan ay u diyaarsan tahay iyo sida xisbiga iyo hawladanada xisbiga looga jecel yahay aad iyo aad baan arrintaa uga mahadcelinayaa toddoba sannood koor ayaan maanta oo kale ahayd baan malaynayaa bilahan oo kale markii ugu dambeysay arabsiga marka waa ka xumahay inaanan ku arag horumar ballaaran runtii toddobada sannadood imika ugu dambeeyey waxaan rajaynayaa in aad dulqaadka aad muujiseen uu mas-uuliyad wadaninimo muujinayo horumar wanaagsanna aad gaari doontaan haddii aan la yidhaah halkan kambayn iyo umaanaan iman salaan iyo inaanu dadka soo salaanaanu nimid laakiin waxaan jecelahay barnaamijka isbeddel doonka xisbiga wadani uu hormoodka u yahay inaad la qabsataan inaad taageertaan inaad soo dhaweysaan sidii hore laydinka bartay inaad waxtar weyn dalka iyo ummadaba u yeelataan xamse xayid CBA TV hargeysa